alla u naceen ayay jannaba u naci doontaa. Sid kalaamka alle u dhagaysan waayeen oo ay u diideen ayay jannadi u diidi doontaa. War xaaladda saas ma ahee dadaala, war rabbigii ka cabsada, war diinta ilaahay kor u qaada, war xishmeeya waa kalaamkii rabbiye barta oo ku dhaqma, war asagaa qiimo iyo wanaag leh, war asagaa heerma iyo sharaf lagu gaaraa, asagaa adduun iyo aakhira lagu liibaanaa. Waa asaga mid allaala, mid mar allaala markaad qabriga gasho midka wax kuu anfacaaya, qiyaamaha wax kuu taraaya waa diinta ilaah subxaanahu wa tacaala. wax baad dhagaysanaysaayo diinta ilaahay dhagayso, wax waa raacaysaayo diinta alla raac oo ku dhaqan oo ku camal fal, sidaa ayaa wanaag lagu gaaraa adduun iyo aakhiro. rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, aakhiru zamaan waxaa la gaari doonaa inay yimaadaan qoom banaysan doona xariirta iyo zinada, qamrada iyo macaasifta, waa muusika iyo heesaha aad iyo aad u jecel. maanta haddaad dhahdo iska dhaaf, nasibidan ugu raaxaynaa, saasay taagan tahay. waxaan noqonaa qof rab, waxaan rabaa inaan qalbiga ku dejiyo, waxaan rabaa buuqa ihay inaan isaga dejiyo. war waxa qalbiga lagu dejiyo, waxa maskaxda lagu dejiyo waa ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub, ilaahay dikrigiisa ayuu qalbiga ku xasilaa oo qalbiga ku degaa oo qalbiga ku waxaysnaa. war haddaad rabto inaad nafsadaada wax ugu raaxayso, diinta alla ugu raaxay. war haddaad rabto inaad nafsadaada dejiso, dikriga alla ku deji. haddaad rabto inaad horumar gaarsiiso, diinta alla ku horumari. haddaad rabto inaad qiimo iyo wanaag u yeesho, kitaabka alluu ku jiraa wanaaga iyo qiimaha ee sameey. nafsadaydaan u raaxaynaa, maalmaha yare adduunka aan joogaan ka faa'iidaysa. hadallada lagu hadlayo waa hadal kaafirnimo ah, waa hadal diinka bax ah, waa hadal ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa looga gaarayo burbur iyo khasaare iyo weyn iyo halaag. xataa waxaa dhacday gobol ayay ka mida inay cajalad soo qaadaan ay rikoorka geliyaan, markay daaraan ay qur'aan noqoto horey ay ka demiyaan oo ay yidhaahdaan waxaan u malaynaynaa heesta fulaane la yidhaahdo, waxaan u malaynaya fanaanadii heblaayo, waxaan u malaynaya fanaankii hebel. war jannada alla muuku gelina, war diinta alla maxaad u raaci weysay, maxaad xaqa ugu socon weysay. war waalidow gabdhaha qabta, dhallinyarada qabta oo u sheega waxa ay ku socdaan wax diinta ilaahay na amartay inaysan ahayn. diinta ilaahay aad ha loogu dadaalo. wallaahi maanta waxaan ku sifownay dadkii diinta ilaahay marka loo daaro ama loo aqriyo ku buuqi jiray oo heesaha iyo waxyaabaha kale ku samayn jiray, sida ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. dadka waxaa ka mid a ama kaafiriinta ay yidhaahdeen laa tasmacuu lihaada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, war qur'aankan ha maqlina. ee haddii aad aragtaan qur'aankiioo la aqrinaya waa la qawfiyey, ku buuqa oo ku qayliya lacallakum taqlibuun, inaad ka guulaysataan ayaa dhici kartee. waad u jeeddaa maanta meel kasta mar, meelaha biyaha laga cabaayo mar, waxa ka daaran waa heeso aan aqoonin meel allaala meesha ay ka yimideen. baabuurada gobol ka mida markaad garto waad aragtay sida xaaladeedu ay tahay. intii ilaahay waxaan ku bedelanay qinaha iyo heesaha, waa u riyaaqnaa. qaaraa ku qushuuca, qaaraa indhahooda biyo uga yimaada, qaaraa waxaad u malaysaaba in jannadii ilaahay loo ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. war laydiinma ballanqaadin in allaala intaad ku jirtaan waxyaabahaa rabbi diiday, ilaa aan kitaabka rabbi u soo noqono oo asaga aan dhegaysano oon ku dhaqanno oon ku camal falno maahane, ilaahay agtiisa wanaag ku gaari mayno subxaanahu wa tacaala. war gabadha dukaanka gadaysay cajalada hooskaa ka bixi, hana daaranin ee diinta ilaahay daara ee dhegayso, si raxmad iyo wanaag aad u hesho. gabadha shaaha gadaysay rabbigaa ka cabsay, cajalada heestaa jooji ee ka bixi ee diinta ilaahay ku bedela subxaanahu wa tacaala. war ninka saayiqaha ee baabuurka wadow, ka bixi cajalada xun ee ku jirta ee waxaad ku bedelataa diinta alla subxaanahu wa tacaala, iyo maxal kastoo maxalaadka laga daara heesaha markaa ka mid ah. maa daalika dhibaatadana haysata ilmaha yar yarkaad arkaysaa raadiya marka uu heesaayo inay ka daba heesaanay uga qaadaan, hal xaraf oo diineedna aysan keri karin, diinta alla aysan qarin karin, aqrin karin, qalbigooda aysan ka fasiri karin, ku dadaburaynin, saasaad markaa arkaysaa. maca daalika canugaa yariiskaa ma aha dadaal uu u galay iyo ilaa raadiyihii waa hees, baabuurkii waa hees.
wallahi inaan wanaagna la gaarsiinayn war walaalayaal haddaad dhimataan cajaliyiina heesaha laydinla duugi maayo qabriga laydinla gelin maayo waxay idin anfacayaan ma jiro war rasuulka ilaahay diinta u idin keenay barta war aayadaha ilaahay ku dhaqma oo ku camal fala war diinta ilaahay kor u qaada rabbi hortiisa la tagaa waa la is-xisaabayaa fanaaniinta kulli dhinac ayaa loo bixin doonaa in allaale intii raacday oo ay dhumiyeen dhinac ayaa loo bixin doonaa way raaci doonaan oo waxay dhihi doonaan ilaahayow kuwaan ayaana soo dhumiyey ilaahayow kuwaan ayaa jidkii toosnaa naga leexiyey ilaahayow kuwaan ayaa sidaana yeelay hana qabsan inay idin leeyihiin annagu awood aan idinku dhumina ma lahayn annagu ma lahayn wax sultaana iyo xujo aan idiin keensanay annagu ma jiro waxyaabo awood ah aan lahayn idinkaana soo raacay annagana soo raaca idin ma dhihin waan idin wacnay idinkaana ajiibay war maantaana dagaalinee naftiina dagaala naftaadaad dagaalaysaa qiimaha qiyaamaha marka la gaaro adiga ayaa qoomamo iyo shallay geli doona adiga ayaa dhihi doona maxaa kuu geeyey waxaan samayntooda dhegaysigooda maxaa kuu geeyey marka malaa'igta la amra inay ku qabato oo ay ku jiido oo cadaabka lagu geeyo maalinta noocaas ayaa kuu soo gurmanaayo qabiil maad isku hallaynaysaa oo kuu soo gurmanaya ma jiro xoolo maad isku hallaynaysaa aad isku furanaysa malaha owlaad maad isku hallaynaysaa aad ku furanaayo kaa badbaadinaayo ma jirto war meeshaa ma jira ilaa qofka diinka alla raaca maahane subxaanahu wa tacaala haddaad isleedahay qaliil ayaa kuu soo gurmanaaya oo wax kuu anfacaaya oo wax kuu tari doona rabbi muxuu yidhi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun nasab sheegasho qabiil sheegasho isu soo gurmasho ma jirta dhexdooda mana isu su'aalayaan.